kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh wa horfadhi media iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo caalamka inu ku qaada dhigay wararkii ugu dambeeyay ee dunida isla markaana ay kala soconay wararkii caalamka iyo dhinaca diblomaasiyadda kolombiyaasha ku haynay qodobada aad caawa warka ku maqli doontaan waxaa kamid ah oo aad ku maqli doontaan dawladda Mareykanka oo markii ugu horeysay baarayaal soo bandhigeen in doorashadii ka dhacday dalkaasi Mareykanka 2016 ay faragelin xoogan ku sameeyeen sirdoonka dalkaasi Ruushka cadeymo loo helay iyo cawaaqib xumo ka taagan halkaasi qodobada kale aad maqli doontaan waxaa kamid ah Mareykanka oo ku dhawaaqay in ciidamadiisa qalabka sida heegan la geliyey isla markaana meesha aan ka saarin suurtagalnimo dagaal dhaca goor kasta arrintaas waxaa ka hadlay isla markaana sharaxaya jananka ciidamada lugta ugu sareeya Mareykanka sidoo kale dowladaha Mareykanka iyo Turkiga oo weli isku khilaafsan arrintii fiisayaasha iyo safaaradda Mareykanka ee ku taala magaalada Ankara oo ka hadashay isla markaana tafaasiil dheeraad ka bixisay halka madaxweyne Erdogan arrintaas uu ka hadlay sidoo kale waxaad ku maqli doontaan wiil da'yar oo u dhashay dalkaasi Pakistan oo aalad casri ah oo dhinaca sayniska ah soo saaray isla markaana soo jiidasho weyn dunida ay ka dhalisay qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna horfadhi media daawadayaal ee falanqaynta iyo caalamka ankoreno dalka Ruushka ayaa waxaa la sheegay in markii uu horeysay cadeyn loo helay in sirdoon ka hawlgala gudaha Mareykanka oo Ruushiyana ama Raashiyana ay ka dambeeyeen isla markaana ku lug lahaayeen baali dhacdooyin waaweyn oo ka dhanaad muraadiyada dalka Mareykanka gaar ahaan doorashadii u dambeysay warbaahin dalka Mareykanka ayaa sheegaysa in la soo ogaaday in basaasiin Ruushka ay kumanaan kun oo dollar oo lacag ku bixiyeen xayasiino si magac dil loogu sameeyo haweenidii la tartamaysay madaxweynaha Mareykanka haatan talada haya ee loo jiray Hillary Clinton warar laga helay shirkadaha internetka ama shirkadda ugu weyn internetka ee adduunka leedahay Google ayaa waxay sheegaysaa in xayisiimahan looga gun lahaaba leeyama looga gol lahaa in lagu faafiyo warar aan sax ahayn iyadoo la isticmaalayo aaladda Google, YouTube iyo Gmail isla markaana la doonayay in waxyeello weyn loogu geysto baa la yiri samcada haweenidii madaxtinimada u carareysay isla markaana loogu xaglinayay baa la yiri haween madaxweynaha haatan talada ku guu ama aqalka ku guuleystay cad ee la yiraahdo Donald Trump oo la sheegay inuu xiriir qoto dheer oo weli aan si wacantaah looga rogin uu la lahaa aqalka Kremlinka ee dalkaasi Ruushka looga taliyay sirdoonka Mareykanka ayaa bilowgii sanadkan soo gabagabeeyay baaritaan ay ku sheegeen in faragelin baahsan lagu sameeyay taasoo laga hoos qaadi waayay kadib markii ay ku soo beegantay ku dhawaaqidda markaasi macluumaadka ay soo bandhigeen xilli labada aqal ee dalkaasi Mareykanka ay ku guuleysteen aqalka odayaasha ama aan idhaahdo xisbiga talada haatan haye la yiraahdo Republican ama jamhuuriyiinta kuwaasoo ninka markaasi xukuma dalka uu ahaa mid xisbigooda ka tirsan isla markaana la aaminsan yahay in si weyn aqaalada awoodda badan leh ay hoos ugu dhigeen in la sii wado arrinta hase yeeshee weli odayaal ka mid a kuwa aqalka senatka oo lagu tiriyo inay yihiin wadaniyiin markaasi si weyn uu jecel dalka Mareykanka ayaa diidan in arrintaas la daboolo waxaana qaar ka mid a xataa xisbiga Republicanku ay doonayaan in arrinta lasii wado nin gaar ah oo qaabilsan baaritaanada la yiraahdo Robert Mueller ayaa weli arrinta gacanta ku haya walow uusan weli soo gabagabeyn waxaa sidoo kale jira xubno ka tirsan aqalka Kongreeska Mareykanka oo iyaguna weli doonaya in arrintaas shacabka Mareykanka lala wadaago shirkadda Google oo mar dhaweeyta soo saartay war qolaala ayaa si qoto dheer waxay u sheegtay in ay uga baaraandegayso islamarkaana u baadhayso dhibaatooyinka la sheegay in shirkadooda loo adeegsaday waxay sheegtay Google inaysan ogolayn in xayisiino noocaas ah ay ahayd in la sii daayo ama lagu fuliyo iyadoo la isticmaalayo shirkadda islamarkaana samcad ruux markaasi muwaadin oo Mareykan ah wax loogu dhimo oo aan waxba galabsan waxayna diiday in ay iyadu wax ka ogaayeen Google ayaa waxay sheegtay inay ogaa doonaan shirkadaha markaasi u ogolaaday xayisiinta xubnaha sirdoonka ah ee ka socday aqalka Kremlinka oo laamisan yahay inay ka tirsan yihiin hay'adda sirdoonka qaranka ee dalkaasi Ruushka. Ruushka ayaa la sheegay inuu faragelin kale ku sameeyay dalal ay ka mid yihiin Faransiiska oo la sheegay dhawaan inay khalkhal galiyeen iyagoo doonayay in haweenay dhinaca mid xisbi ah wadatay oo ahayd kuwa nacaybku madax maray isla markaana doonaysay in midowga Yurub ay ka saarto Faransiiska ay u xaglinayeen walow ay taas ku guuleysteen una soo baxay madaxweyne da'yar oo aan la filaynin oo asagu xisbi markaasi
aan hanaqaad ahayn ku guuleystay madaxtinimada la yiraahdo Emmanuel Macron. Sidoo kale waxaa la sheegay inay isku dayeen doorashada ka dhacday dalkaasi Britain, Jarmalka iyo kuwo kale, iyadoo Ruushku si weyn u doonayo inuu u burburiyo gaashaanbuurta NATO isla markaana uu kala furfuro dalalkaasi. Madaxweynaha Mareykanka ayaa la aaminsan yahay inuu xidhiidh ula lahaa Ruushkaasi yeeshay waxaa jira cadaadis xooggan iyo kacdoon ka dhara oo dalka Mareykanka gudihiisa ka socda, kuwaasoo lagu diidan yahay inuu cilaaqaad la samaysto Ruushka oo ah cadow ka mid ah cadowada Mareykanka ee sida weyn isaga ilaasha. Dawadayaal weli halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay Warfadhi Media iyo weliba falanqaynta intaynan u gelin wararka nuqoyga Kuuriya iyo Mareykanka ciidamadiisa oo markaasi la sheegay in la geliyay markaasi waxaa loo yaqaano Hagen. Aynu horta ku horeyno wiil 17 jir ah oo u dhashay dalka Pakistan islamarkaana dhigta dugsiga sare ee dalkaasi ku yaala dalkaasi Pakistan oo la yiraahdo Shahir Niyasi ayaa noqday qofkii koobaad ee soo saara cunsur cusub oo ka tirsan korontada. Waxaana cilmi baaristiisa lagu soo daabacay majalada la yiraahdo majalada arrimaha sayniska lagu falanqeeyay la yiraahdo Royal Society Open Science. Uu sheegay in ay cunugaas ama majaladaas ama jarradaas ay sheegtay in cunugaas ku guuleystay talaabo weyn oo lixaad leh. Inkastoo fikraddan ay ahayd mid muddo la yaqiinay balse waa qofkii koobaad ee suurtageliya in la sameeyo isla markaana la sawiro waxa ay noqon doonto iyo sida uu u ekaan doono cufka uu cunugan soo bandhigay. Fikraddan oo loo yaqaano honeycomb ama xabag barsho oo af Soomaaliga aad u taqaaniin daawadayaal ayaa waxa u muuqda wuxuu muuqal eeg yahay meesha ay shinidu ku kaydsato malabka iyo ogxanta, waxayna suurto gashaa marka saliidda lagu laro walax danab leh. Halkaasina waxaa ka dhasha wax aad u qurux badan oo u eeg sida xabag ama xabag barshada malabka ku xeeran ee u ah gogosha. Wiilka yar ayay u suurto gashay inuu sawiro bilkaacada danabka iyo weliba heerkulka ka dhalanaya, taasoo uusan jirin qof horey u sameeyey ama u soo bandhigay sawirka intaas leeg. Danabka oo loo yaqaano xabag barsho ama danabka loo yaqaano xabag barsho ayaa loo siiyey laylis ahaan isagoo ka qaybgalaya shir weyne caalami ah oo dhinaca cilmiga fisikiska loo yaqaano oo ka dhacay dalkaasi Ruushka sanadkii hore, halkaas oo markii uu ka soo laabtay cunuga ayaa wuxuu gaaray go'aan ah inuu soo daabaco cilmiga uu sameeyey isagoo iskii isugu xilqaanay inuu sameeyo baaritaan cilmi baarisaneed oo markaa ku fadhiya hab misqaxdiisa ay u shaqeysay iyo weliba waxyaalihii hore uu bartay. Hal sano oo kale ayay ku qaadatay inuu naashnaasho oo wax soo saarkiisa ka hor inta aan laga aqbalin in la soo daabaco cilmi baaristiisa. Wuxuu yiri cilmi baaristaada waa ilmaha aad dhashay oo kale, dareen farxadeed ayaana ku gelaya marka la soo daabaco, ayuu yiri Mr. Niyas oo ku nool magaalada Lahor ee dalkaasi Pakistan. Mar ay tageen xubno ka tirsan warbaahinta adduunka la hadashay ee BBC da oo ku booqatay gurigiisa ayay waxay qolka ku dhex arkeen baa la yiri qalab ugu rakiban oo u badan kuwa korontada, xarko iyo dynamooyin baa la yiri waana meesha uu ku sameeyey baa la yiri tijaabooyinka korontada. Tijaabadan wuxuu ku sameeyey irbad yar oo dul saaran baa la yiri ooga fidsan, halkaasoo la mariyey wax yar oo saliid ah, falgalka ka dhashayna uu sameeyey ubur iyo ilays baa la yiri danabeed oo u samaysma baa la yiri sida xabag barashada oo kale, waa sidii biriq oo kale taasoo haleesha baa la yiri oogada dhulka, ayuu yiri Niyasi oo markaasi u warramayay xubnihii markaasi ugu tagay ama ku booqday aqalkiisa. Wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in ay maanta inuu gaaray horumarka intaas leeg tan iyo intii uu ku doonayay buu yiri inuu ka gaaro horumar lixaadle sayniska. Wuxuu xusay in cilmigan cusub uu wax badan ka dabooli doono aadanaha. Cilmigan cusub waxaa la sheegay in loo isticmaali doono dhanka soo saarista dawooyinka iyo aalado kale oo casri ah, kuwaasoo wax ka tari doona habka caalamka korontada iyo weliba dawooyinka. Dad badan oo da'diisa ah iskuma mashquuliyaan baa la yiri inay bartaan cilmiga sidan u xeel dheer, balse Shahir Niyasi ayaa go'aansaday in fasallada caadiga ah ay yihiin kuwa lagu caajiso, isagoo go'aansaday inuu akhriyo buugaag uu aabihii hadda ka hor u hibeeyey oo siiyey. Xilli hore ayuuna bilaabay inuu isagu wax isbaro, wuxuuna iska diiwaangeliyey fasallo internet ah oo wax laga barto, kuwaasoo inta badan uu ka raad raacay inuu ballaariyo cilmigiisa iyo hamigiisa dhinaca sayniska iyo fisikiska. Guriga waxaa u yaalla xoqad iyo agab kale oo tijaabooyinkiisa sayniska uu ku sameeyo islamarkaana uu ku maareeyo baahidiisa qalab ee u baahan yahay. Waa wiil aad u foojigan, maskaxdiisana waxaa markasta ka buuxa weydiimo, wuxuuna fikrad ka haystaa sidii uu
ugu raadin lahaa maskaxdiisa ballaaran wax cusub oo ku soo kordhiya caalamka, isla markaana wuxuu sheegay inuu jecel yahay inuu dalkiisa horumar, samcad iyo magac u soo jiido. Ma uusan filayn in saxaafaddu ay arrimihiisa ogaan doonto, balse hadda wuu ku faraxsan yahay. Wuxuu rajeynayaa inuu geli doono jaamacad samcad fiican leh si uu horey ugu sii wado ballaarinta cilmigiisa. Intaasoo kaliya maaha, wuxuu xitaa doonayaa inuu ku guuleysto abaalmarinta la yidhaahdo Nobel Prize-ka oo ah tan ka mid a taa lagu sharfo dadka dunida ugu qiimaha badan. Wuxuuna sidoo kale ku tallaabsanayaa hamigiisa ka buuxa inuu soo saaro tiknoolojiyad yaab leh oo dunida oo dhan ay ku farxdo. Wuxuu sheegay Isaac Newton oo wuxuu ahaa buu yidhi 17 jir markii cilmi baaristiisa la daabacay, anigana waxaan jiray buu yidhi 16 ana waxaan jiray buu yidhi 16 sano markii la iga aqbalay in la soo daabaco cilmi baaristeeda, inkastoo ay qaadatay sanad oo sanad kadib la soo daabacay. Dabcan Isaac Newton waa saynisyahan 3 qarni ka hor noolaa oo markaasi u dhashay dalkaasi Britain, ahaana mid ka mid a asaas ku caana ku ahaa xisaabta iyo sayniska, gaar ahaan fysicska. Wuxuuna sheegay inuu kusoo dunida kusoo kordhin doono sida uu sheegayo cunugan markaasi u dhashay dalka Pakistan ee 17 jirka waxyaalo yaab leh oo uu maskaxdiisa ka guuxaya. Taasoaanu leenahay Ilaahay kugu guureeyo adiga iyo dalkaagana magac fiican ha u keento. Daawadayaal, wali halkan nagala socotaan madaga daawanaysaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida. Dalalka Maraykanka iyo Turkiga ayaa weli ay xaaladoodu tahay mid ku taag. War qoraala oo kordhay ka soo baxay safaaradda Maraykanku ku leedahay dalkaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara oo ku saxan yahay safiirka dalkaasi Maraykanka u fadhiya Ankara Nikolai John Bass, ayaa wuxuu sheegay in hadalkii ama go'aankii ka soo baxay safaaradooda uu ahaa mid niyad jab ah, isla markaana aysan ku faraxsanayn inay ciishimeeyaan ama celiyaan dadka Turkiga. Wuxuu yidhi ilaa iyo 7 toddobaadkii hore markii labaad ee sanadkan ayaa xubno ka tirsan buu yidhi shaqaalaha iyaga ka shaqeeya buu yidhi xarunta markaasi ama ka howlgalay buu yidhi xarunta safaaradaha iyo qunsuliyadaha magaalooyinka Istanbul iyo Ankara la xidhay sababo aan loo sheegin dartood. Wuxuu sheegay inay si kasta isugu dayeen inay wax ka ogaadaan ama wax ka bartaan sababta loo xidhay dadkan, hase yeeshee ay awoodi waayeen in loo sharaxo, isla markaana dowladda Turkigu ay diiday inay sharaxaad dheeriya ka siiso sababta ay shaqaalaha Maraykanka u qabqabanayso, ayuu ku sheegay John Bass war qoraal ah oo safaarad uu soo dhigay barta Twitterku barta ay ku leedahay safaaraddu Twitterka. Wuxuu sheegay in ay sidoo kale doonayaan buuri inaysan inay hadal inay doonayaan inay arrinta dabciyaan, hase yeeshee ay weli kala yihiin buuri dhigooda Turkiga safgarad ku aadan arrintaas. Wuxuu u rajeeyay dadka Turkiga ah inaysan u arag arrintan mid xun. Wuxuuna sheegay in dhammaan dadkii horey u xaraystay fiisayaasha ama haystay fiisayaal ay heli doonaan fiisayaashooda, kuwa haatan haystaana ay xor iyo xalaal u yihiin inay ka booqdaan buu dalka Maraykanka. Wuxuu meesha ka saaray in arrintan loo qaato buuri waxa loo yaqaano manuucida ama travel banka caanka ka noqday socdaalka ama manuucida socdaalka ama cunaqabateynta socdaalka Maraykanku ee dalal dhowra uu saaray. Wuxuuna sheegay intaasoo aysan ahayn wax qiil looga dhigo karo, isagoo sheegay inay arrintan oo kaliya un ay tahay cadaadis labada dalba ay saarayaan. Sayashay wuxuu ka digay inaan arrinta la siyaasadeen oo loo qaadan inuu Maraykanku uu liis ku daray Turkiga. Wuxuuna sheegay in dadka doonaya wuri inay tagaan dalkaasi Maraykanka ee ah buuri Turkiyiinta ama dadka muwaadiniinta reer Turkiya ay haataba tegi karaan haday haystaan fiisayaal, kuwa ugu xaraysan yahayna la sii doono wuri fiisayaasha, hase yeeshee arrinta inta laga xalinayo labada dowlad ka wada hadlayaan ay wixii dambe xanibnaa doonaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadka Turkiga ah ee u guuraya ama doonaya inay ku nagaadaan dalkaasi Maraykanka, kuwaasoo helay ama green card ama waxyaalaha kale ee loo yaqaano fiisayaasha deganaashaha ama kuwa markaasi waxbarasho ee horey u haystay, marka ay xor yihiin buurisa markaana ay tegi karaan halkaasi. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ka hadlayay arrintaas ayaa wuxuu ku sheegay mid ka naxisay dowladdiisa markuu arkay tallaabada ay qaadatay Maraykanka, wuxuuna sheegay in ay jawaab celinta ay sameeyeen ay tahay mid ay ku qasban yihiin Turkiyiintu. Tayyip Erdogan wuxuu ka digay in dowladda dalkaasi Maraykanku ay ku jeesto shuruucda caalamiga ah, wuxuuna sheegay in ay dadka ay xireen ay yihiin dhammaantood dad muwaadiniin Turki ah.
arintan ayaa waxay ka dambeysay daawadayaal arintaas aan ku noqono ninka la xiray 4 bisha ee leeyahay Martin Tabusi waa nin u dhashay dalkaasi Turkiga balse waa shaqaalaha safaaradda Mareykanka ama qunsuliyadda aan ilaahdo Mareykanka ee magaalada Istanbul ninka waxa lagu eedeeyay inuu dad badan oo ka tirsan dadkii markaasii ka dambeeyay ama balwayaashi markaasii afgambiga 2016 bishii July 15 ka dhacay dalkaasi uu ku telefoon kula xiriiray muwaadin kasta oo markaasii u shaqeeya safaarad dal kale dabcan waa shaqaale safaaraddaas ama dalka Mareykanka hase yeeshee sharciiga Turkiga wuxuu qorayaa in uu qabanayo sharciiga amniga qaranka isla markaana ay u yeerayaan waxa la sheegay maanta shalay aan iraahdo isniin ahayd in loo yeeray baali xubno kale oo safaaradda Mareykanka ka howlgala oo iyaguna Turkiga kuwaas oo la aaminsan yahay inay la shaqeynayeen afgambiyayaashi wararku waxay sheegayaan dad badan oo Turkiga aaminsan yihiin in laga yaabo in afgambigii waa sida ay leeyihiin dadka Turkiga qaarkood qabaan ama warbaahinta Turkigu ay tabinayso in hay'adaha sirdoonka Mareykanka ay la kulahaayeen afgambigii dhicisoobay hase yeeshee dowladda Turkigu waxay in badan codsatay oo dowladda dalka Mareykanka codsatay in la soo gudbiyo wadaad kale yiraahdo Fateexulay Guleen oo asagu ku sugan dalka Mareykanka waxayna ka codsadeen in wadaadka la soo gacan geliyo si markaasi ay u mariyaan maxkamad isla markaana cadaaladda loo horgeeyo waxaa madaxweynaha Mareykanka ku dhowr jeer isku dayay isagana in la soo daayo nin markaasii hoggaamiye dhinaca kaniisadaha ah ama waax hoggaamiye kaniisad oo ku taala dalkaasi Mareykanka oo la xiray isagana sanad ka hor ama bishii October ee sanadka hore la xiray waxaana in badan uu madaxweynaha Mareykanka isku dayay in wadaad kale soo daayo si heshiis madaxweynaha Recep Tayyip Erdogan ayaa dhowr jeer wuxuu shuruud uga dhigay in ilaa inta la soo tarxiilayo Fateexulay Guleen ay wadaadkan kalaan haysa doonaan wuxuuna sheegay in ay ku hayaan asaga laftiisa inuu la shaqeynayay waa wadaadkan markaasi diinta Katoliga haysta oo ku sugan dalkaasi Turkiga ku xiran aan dhaho asaguna inuu la shaqeynayay Fateexulay Guleen ama ururka la yiraahdo Fatto Movement oo ah urur markaasi ama dhaqdhaqaaq laga mamnuucay dalkaasi Turkiga oo loo aqoonsanayay inuu argagixisan yahay daawadayaal aan ku siqna wararkii dhinacaas uu qoyay ku wariyay wixii ka soo kordhay bal aynu eegno maanta maxaa ka cusub iyo xaaladda Mareykanka halkay marayso taliyaha guud ee ciidamada lugta ama ciidamada qaranka ee dalkaasi Mareykanka General Major General Mark Miley ayaa wuxuu si cad u sheegay xalay asagoo ka hadlayay shir ay dhinaca ciidamada isku dhafka Mareykanka madaxdooda ay ku lahaayeen oo soo qaban qaabisay markaasi aqalka gashaandhigga Pentagon ayaa wuxuu sheegay in ka fogaansho khatar dagaal ay meesha ka baxday wuxuu sheegay inaysan jirin isla markaana haatan aysan ahayn waqtigii laga fikiri lahaa in xaalad nabadgelyo laga dareemo gobolka gacanka ama gacanka kuryoonka Major General Mark Malley wuxuu hoosta ka xariiqay in Mareykanku uu talaabo cad qaadan doono hase yeeshee wuxuu sheegay in dagaal kasta oo ka qarxa gobolkaasi ama gobolka badaasi ku chaalaha ku teedsan uu noqon doono buuri masiibo weyn oo saameysa gacanka kuryooyinka sayeeshe wuxuu sheegay in dagaal weyn oo kasta oo dhaca lagu jabi doono dawladda dalkaasi waqooyiga Kuuriya taliyaha ciidanka qalabka sida dhinaca ciidamada lugta dalkaasi Mareykanka wuxuu hadalkiisa ku daray in ay og yihiin dhibaatada ka dhala karta dagaalka iyo xasuuqa ka dhaga kara gaar ahaan cabsida weyn ee taala magaalada Seoul hase yeeshee wuxuu sheegay in aan la dhayalsa doonin buuri leena sugu karin in gantaala ku soo dhacaan buuri magaalooyinka Los Angeles iyo New York wuxuu sheegay in taasu ay noqon doonto wax ugu yare khadka baxa ama xaaladka baxa dalka Mareykanka hadii la arko buuri Mareykanka oo la soo duqeyay wuxuu sheegay in ay wax kasta isku dayeen inay ku qanciyaan maamulka Pyongyang inay ka noqdaan talaabada dandaansiga hase yeeshee ku siqayaan waxa ugu yaray jacayl ay u qabaan dagaalka taasuna ay tahay buuri waqtigii dagaal la gali lahaa dhinaca kalena wasiirka difaaca ee dalkaasi Mareykanka General Jim Mattis oo dhankiisa hadlaya ayaa wuxuu ku dhawaaqay in isku dayadii ay wadeen dalalka Faransiiska, Ruushka, China, Britain iyo Mareykanku uu fashilmay wuxuu sheegay in talaabooyinka dhinaca markaasi diblomaasiyadda iyo cunuqabateyntii ay soo tari laadahay taa beddelkeedana wuxuu ku dhawaaqay in ciidamada Mareykanka la geliyay Hagen ama waxa loo yaqaan standby wuxuu sheegay in ciidamada Mareykanka ay ku sugan gobolka iyo kuwa kale ee wata buuri xambaarayaasha waaweyn iyo burburiyaasha badda hoosteeda mara dhammaantood amar lagu siiyay inay u diyaar garoobaan howlgal dhici kara saacad kasta wuxuu hadalkiisan oo ka duwanaa hadalladii hore Jim Mattis ayaa wuxuu ka yimid kadib markii saacado ka hor
أو وشيء مدحونها أمريكان كدونالد ترامب وسوونا برتس تويتر كمال لا أقعد يجين وكره الله قد يده وقوي كوريا إن شاء الله يلا بعدين كي سنة وجود مي سيد دولة أمريكان كو أم حكومة دي هوري أمريكان كي كله دمي كود الدليل يندل كاسي وقوي كوريا وحوقي يري بعد إسلام أمريكا نايسين يم بقلال مليون أو دولار سي أيقوع عطاء إن يسمى ستوب نوبليارا سيش بقلال كي دولار هي سياسة دي بقى أي وحش أي سياسة فشلتين نقطتي وحونا شجع ترامب إلا تشوق وقت جاسق وارنتو وحكة قبلها هاسق ووعدكم راي إن وكو أمري عيدا مديسة إن الجلان دلكاسي هسيا شحال رياشة لنا عامني كقرن كأمريكان كيكو سردون كيدماتو حي أمسيهن إن دقال كستا أو لوكاس الوقع ضو سنقدون من عيدا أمريكا هو يجودها أو جلان دلكاسي أما أو سنقدون من أي دقدق عيدا مدو وجودها تان جودها دلكاسي شيء وكو بالعبد دونه بلا أمسيهن تقين لنا عبد عرك يولي بأمدا فيه هسيا شيء مدحوينها أما جاميها معمول كاسي بيويان أي وحقوقات كيسنا يا إنه سمي صدقنا إذا مركنا بعرمين تيهر مارين تهوب كيس إنه قدونا متشوك تاء أسوى كدي جاي إن دجال كستور دعاء وإنه قدونا بربر كيا بابا دلك جبان دلك هسي كونفرت كوريا يولي وجوالله كم دم مريكان كأوه هنشبيه هسيا شيء مريكان كوا وستوا سأقوله واقع إن عدمس هيجل قليا يا وحك لكان تهاي إن حسدة دجال دلك نحمر يدون تاء إنه كرتون مت فرح لوجو جبتو أيده ولاع وجبضن وكتاجي هم قالا الصال وجد هذا كلية كل قنيه 8 مليون هل كهريرة هذا إيشان يتمان كله كل قنيه أيضا لا أمسية هي إن هو ك أتيل ريجا أي كده عبابور تكلية أي بابي كران مقالة داس يجاجر كده إيشان يلبتن كم مليون الروح كل هريرة إيشان ينتسول أمسية هي إنه مصيبة وين كل قط نونت الدنيا يا بوك ترانا كده ماذا أمريكا كدينا علقت مايك مالي أي هذا الكسوح وكده ما يجي كده مركي لقي ساعة ما كان كده ماذا بضع يهول قلين تاع مقدومية جودة سراكيش عدن كقلب كسيدة أمريكا كجرنال جوزيف دانفورد واسوون هراء وشيء جاي إن دقال دعاء ونقطعنا اللي كمان مرمان كده مركي لقى قصتي بوري إن لقى قناع يود الكاسي وقوي كوريا إنه هو كدنتو إسلام أركان أي شيء شو تجاميت كن تهلا ديدا وجرنال مجرنال دانفورد يلا شيء جاي إنه كسوق جاي قبل كباري قد حق جرهان سلدي قد حق أي كل يهين مجال أسي دوحة أيضا الله جاي أبا إنه سدوا كرت كدلال كره oo markaasii Mareykanka xulufalla ayadoo Mareykanka haatan uu diyaar garoobayo dagaal oo galo daawadayaal wala socodoona wixii wara ka soo kordha tan iyo inteen isugu ma doono falaqaynta jumcaha insha Allah isha ku haydoontaan wararkeena waxa noqonaya isdaba joog hadii ilaahay idmo amaana Allah.